ka wasaaradda haweenka gabadha inay kala joogta federaalka oo deeqa nimco oo iyadoona suxufiyiinta qaarka inay kala joogta guddoomiyaha gobolka ee suxufiyiinta halka isugu timi dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam runtii farxad bay noo tahay maanta in uu ka qabsoomo hoolakan suxufiyiinta gobolka Karkaar in laysugu keeno oo runtii halka laba maalmood ay ka socon doonaa aqoonsi wadaarsi loogu soo bandhigi doono suxufiyiinta waxay waajib u leeyihiin iyo wixii daah ka saaran yahay oo la rabo inay qabtaan. Marka waa u mahadcelinaynaa inta safarka noogu timi oo runtii barnaamijkan isu soo xil saaray. Waa u mahadcelinaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa labada maalmood oo halka la joogana in lagaga faa'iideysan doono oo miro dhalkeedana ay ku celin doonaan meelihii laga yimi insha Allah tacaala. Tan kale xagga jantarka ama dumarka ayaa xoogga la saarayaa tacdiyaadka loo geysto. Runtii tacdiyaadku waa fara badan yihiin. Maalin kasta gabdhaha waa la kufsanayaa, wax weyn lagama qabto. Runtii waxaa anigu dhaliilayaa qabiilada ay ka soo jeedaan. Waxaa arkaysaa gabadhii oo intii tacadi loo geystay ay labadii reer ka heshiinayaan, gabadhii oo la af duubayo kabacdina lagu khasbayo inay heshiiska qaato. Haddii qofkan samaynaya waxa kan maxkamad la geyn lahaa oo sharciga Islaamka la marin lahaa, waxaan waa yaraan lahayn, waa yaraan lahayn. Laakiin haweenka waxaa la rabaa in ay xil iska saaraan, waliba dadka u dhadhaqaaqa xuquuqda dumarka inay xil iska saaraan gabadhu inay xuquuqdeeda hesho, oo iyadu waxay raalli ku tahay inay hesho. Tan ah gudniinka gabadhu horta hooyo walba gabadheeda ayaa mas-uulka, cidna kala tashamayso. Haddeen maanta u dhacdino iyadaa gudanaysa ama aan gudanayn, waana gudaysaa. Marka wax khilaaf inoo keenayana runtii ma rabno inuu dhexdeena ka abuurmo. Waxaan leenahay inagoo isku mid ah in meel uga soo wada jeesano wixii khilaaf keenaya. Suxufiyiinta halka la isugu keenay waxaa la rabaa inay xil dheeraad iska saaraan tebinta wararka, qof kastana ay ilaaliyaan xuquuqda uu leeyahay. Ama markii la wareysanayo sida haddeer gabadhii halka joogtay ay sheegaysay, wariyuhuna uu sheego wax uu isagu hubo inuu sheego, laakiin wax ama meel kale uu ka xigtay oo aan la hubin inuusan sheegin. Kelmadda la qoro maanta Facebook lagu qoro caalamka Afrikaas bay gaaraysaa, hal daqiiqo gaaraysaa. Wariyaashu waxay ka mid yihiin runtii dadka hormarin kara deegaanadooda, aan wax u dhimi kara, labadaba waa ka mid yihiin. Marka waxaa insha Allah rajaynaynaa inaan noqotaan kuwii hormariya waddankooda. Hadday dhaliil jidho, dhaliilisha qofka si tartiiba ugu sheega, hadduu qaadan waayo marka dee ilaah waa baday inaa banaanka soo dhigtaan. Marka waxaa insha Allah rajaynaynaa inta halkan ay ka socoto xaflada tan in ay ka soo baxaan runtii wax lagu wada qanci karo. Barnaamijku waa soo tebinta wararka ku salaysan tacdiyaadka bulshada ee jinsiga. Marka aad baan soo dhaweynayaa, martidana waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad oo maadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalgelinta bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bille ah.